qaar ka mid a dhallinta ku dhaqan magaalada beledweyne xarunta gobol kiran ayaa sheegay inay dib heshiisiin u samayn doonaan beelaha ku dagaalamay xaafada kala duwan ee magaalada beledweyne xarunta gobol kiran. Muna xasan maxamed oo ka mid a dhallinyarada gobol kiran ayaa sheegtay inay wadaan ololihii lagu deji lahaa maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya xaafada kala duwan ee magaalada beledweyne. Muna oo warbaahinta kula hadashay magaalada beledweyne ayaa sidoo kale waxay baaq u dirtay qaar ka mid a dhallinta ku dhaqan magaalada beledweyne inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa dirirta ka soconaysa qaybo ka mid a gobol kiraan. Deegaankayga aada ugu faraxsanahay dhallinyarada reer hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne oo dhibaatada saameysay oo colaadii baaneed ay ku habsantay aan isla joognaa, waxaan isla go-aansanay nabadaynta la wado inaan qayb ka noqono maadaama dhibaatada ugu badan dhallinyarada ay saameynayso. Waxa la dilaayo la dhibaataynaya inay dhallinyarada yihiin. Dhallinyaradeennii waxay diyaar u yihiin inay door qaybleh ka qaataan. Cidna ma colaadinayno, cidna ma dhibaataynayno, cidna kuma nihin, taraad kuma nihin, kuma soo horjeedin. Laakiin waxa la rabo waxay tahay doorkeenii shariifka ahaa ee dhallinyaranimaa meesha ka maqan, doorkeenii shariifka ee dhallinyaranimaa meesha ka maqan inaan muujino in deegaankeenii aan u rabno inuu nabad noqdo, inaanan diyaar u ahayn inaan colaad maalin walba aan ku dhex jirno. Dhallinyaranimaduna waxay tahay xilli boqortooye waayo, boqortooyonimada dib looma noqdo. Maanta haddii aan ka faa'iidaysan wayna waqtigeennii, cilmigeennii iyo garaadkeennii iyo da'deenna aan ka faa'iidaysan wayna, meel aan uga faa'iidaysan doonno meel ma ogin. Waxaa u baahannahay marka dhallinyaradii inay gacanta inta isqabsadaan, u diyaar garoobaan nabadooda, inay iyagu ilaashadaan, gaar ahaan dadka walaalaha ah ee magaaladan, gaar ahaan xaafadda Hawleed ku dagaalamaya, dhibanayaasha ee aan isu gudbi karin, ee caafimaadka isku sii wada helaynin, ee aan waxbarashada isku sii u aadaynin, ee jaamacadihii isku sii u helaynin. Marka dhallinyaradeennii doorkeennii inuu muuqdo yaan isugu imaanay, odayaasheenna iyo xildhibaanadeennana runtii waa uga mahad celinaynaa inay maanta intay is yimaadaan isxilqaamaan, usoo diyaar garoobaan, bal inay iyagu qayb ka noqdaan dadaalada nabadda, dib usoo celinta sidii loo wada noolaan lahaa dadkan u wada noolaan lahaayeen. Gaar ahaan marka laga hadlayo lacagihii magaaladan laga diid, magaaladii waa la kala xiran yahay, ganacsiga isuma gudbi karo, caafimaad ma jiro, iskuulladii qaara, jaamacadihii, xaafadaha lagu kala galaa imtixaankii. Marka waa noo nasiib darro innagoo wax baranay, cilmigeennii goorta aan ka faa'iidaysan lahayn, ee dadkeenna uga faa'iidaysan lahayn, inaan qabiil u noqono, in qabiil uu noo taliyo, in qabiil aan dhahno qabiila wax ka sugeynaa. Runtii odayaashan waqtigooda wuu dhammaaday. Waxa la baabi'inaayo ee dhibaatada loo geysanayo dhallinyarada waay, waxa da'dooda lagu dheelaayo ee aqligooda lagu dheelaayo, cilmigooda iyo loogaga faa'iidaysanayo. Shalay annaga dhallinyaradeena dhibaatadu qayb kama ahayn, innaga ma abaabulo, laakiin waxaa karaamo darro ah inaan qayb ka noqon weyno nabaddii iyo horumarkiis alla rabay in la gaaro, in dalkii in dadka kalenta asaageena aan la xisaabtano. Dhallinyarada reer hiiraan gaar ahaan dadka deegaankan kasoo jeedo maanta ku sugannahay, waxaan rabnaa inay usoo diyaar garoobaan dalkoodii ama gaar ahaan magaaladoodii inay usoo noqdaan, inay qayb ka noqdaan horumarka la wado oo ah in nabad la helo, in dhallinyarada dadka isdhex galaan. Ani runtii waa ree abtigay iyo ree adoogay si gaaray ii taabanaysaa oo si gooniya ii xanuujinaysaa, in ree abtigay ree adoogay ay isdilaan, in dhibaato ka dhacdo, inay issalaami waayaan, in midka midka kalenta difaac ka galo, waa xanuun gooniyay runtii ii leedahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradiina akhliga aan midayno, aan isku dayno inaan wax bedeli karno, waxbaan bedeli karnaa. Maxamed Tooni Cilo, Maxamed Daacad, Telefishinka Caalamiga Star, Beledweyne.